السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صدو هذا أصحاب تيدا نضيف قارن واي قفت إن الله ليسا عدي تايمر كوه ريو أتصاب وقته بليس ما يشو قدودا نسكتابو شير غري كومن تي هدا صغر كرتو صغر وحات هاي ودنا هاي قات هاي قلبي قات هاي إهل قات هاي فاميلي باد إيتا ويل با إيتا قبر با إيتا هويا إيتا أبا إيتا إنتا سوا ماشي إذا حيسين تيدي وانا إني كفيلا يا إشاء الله صوتو صومالي دو سيدو دو كلاها وقاب دراداني مركي بل إنك استو حد حاس نمدو كسو بضطي أو صومالي دي ليا قانا أنا إهين أول صومالي دا وحن أرك جري مركا وحوي دي ستو أما آد وحو صو بندكتو وي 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 كو قرب استاقدين لك هذا سيدي هوري ماها من مدحون با إسكا جيرا marka intaas waa inta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan dibkan hadda socda video aan arkay oo wadaad dugsi ah oo gabar yar oo 8 jira oo quraanka u dhigaayay oo aayad garan weysay u leeyahay quraan bi garan weysay quraan bu dhigaaya waxa kale iiga daran wuxuu yiri quraanka garan weysay meeshaan ku reebo dha ka dameen uu kufsanaaya wuxuu kuleeyahay markuu kufsada ka dambeeyo codkiisana waa in tusi doona wajigiisa waa in tusi doona waa adeegsanaya fiidiyowgan sababta fiidiyowyada aniga dadka ma soo qaato laakiin fiidiyowgan oo kaleeto ma daayo koos kan oo kale waa kan la rabo ummada in laga wacyigeliyo waa laakiin qof kaleeto wixiis inaad soo qaadato waa qalad anigu kale qalad baan u arkaa nadiif qaran ahaan marka wuxuu kuleeyahay gabadhii markaan reebay quraankii garan weysay waa reebay ka dambeeyo wuu kufsaday waa ilaahay qadarkii kulaha waa ilaahay amarkiis kulaha midda kale wuxuu yiri waan musqushaan galay oo waa qubaystay oo waa tukaday muxuu tukanayaa maxayse tahay waxa uu salaada u tukaday bal raggan ka sugeynaa salaada u tukaday wadaadadan weydiinaynaa salaada u tukaday iyo sida ay tahay iyo bal ninkaas waxa uu dhahay waa qubaystay ka dambe salaadeeda iska tukaday marka halkaa maxaa ka muuqda xagga diinta iyo bal salaadan iyo waxaas raggan u daynaynaa kolley kama soo jawaabayaan aynoo waa ogahay waxaan leeyahay marka meesha waxaa ka muuqata qofka ninka raggaahi inuu bartay inuu gabar intuu xumeeyo ama kufsado aan waxba la dhihin gabadhii uu kufsaday nafteedii iyadii loo arko inay tahay wax ceebaysan iyadii loo arko inay tahay dulli iyadii loo arko inay tahay qof oo maaragtay in la asturo u baahan ka dambena isagii uu yahay liiderki wax asturi lahaa kii maaragtay gabadhan sharaf u yeeli lahaa waa kii kufsaday marka halkaasuu maraya marka wax dhibe ma haysto that's why intuu wax kufsaday oo ilmo yar uu kufsaday uu habi u yahay sababta qofku markuu dembi galo qofka hadduu dhibsanayo waxa uu samaynayo ama ay dhab ka tahay ama uu dareen ku jiro ama uu ogyahay hadhow dambe gadaasha waxa ka imaan doona hadduu ogyahay qofkaasu wuxuu sameeyaa wuu welwelaa wuu welwelaayo wuxuu ka baqaa hadhow dambe waxa ku imaan doono ka baqaa marka jaanis oo maarata uu ku farxo ama ku qubaysto ama ku salaad ku galo maba helaba ee markuu shaydaankii waxaan ku waday uu ka baxo wuxuu galaa welwel buu galaa qofku isaga laakiin maxaa ka muuqata inuu welwel ku jirin waxaa ka muuqata inuu waxaan wax caadi ay yihiin horena uu soo arki jiray rag sameeyo uu soo arkay habka lagu xaliyo uu yaqaan sida looga hortago uu yaqaan dhinacaas buu marka isku hadlaynaya halkaas waxaa ka muuqata in isku hadlayn xoog lihi ay jirto waxa marka keenay isku hadlayntaas iyo maaragtay sida arintan isku hadlaynta loo baabi'in karo raggan oo isku hadlaynta ay intaa la ega ay qabaan dhulka loola dhici karo yaa laga rabaa waa ma nin baa laga rabaa maya hooyaa laga rabaa gabar baa laga rabaa laakiin gabdhihii baa laba ah gabar waa gabar iyadu ninkaas u xayiran oo maaragtay maskax iyo meeqaam iyo meel walba laga soo dilay farana laga haayo aaminsanba haddii ninkaas ay saa u fiiriso in balaayo ku dhacayso midina waa mid wax ay tahayba aanay jirin oo iyaduna kalsooni qabin oo soo bandhigi karin siday wax u rabto iyo siday wax u difaaci karto ummadaha marka soomaalidu waxaan anigu ku arkay soomaalidu uma dhaqmaan sida ummadaha kale u dhaqmaan horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin anigu soomaalida uma badni taas way aan uga maskax duwanahay soomaalidu uma dhaqmaan sida ummadaha kale u dhaqmaan ummadaha kaleeto gabdhay qabaan ummadaha kaleeto mid dhifa midda xataa laga kufsado ma arkaysid iyadoo barabarsha la wareejinayo ma arkaysid iyadoo ninkii kufsaday la siinayana ma arkaysid talaabay leeyihiin gabdhaha uu istaago weliba hadda ma jirto laba saddex arrimood oo soomaalida ku badan ummadaha kaleeto way gabdhahooda difaac ugu jira
kow inay qarankooda ka burburiyaan meelaha ay joogaan gabdhaha adduunyada kale ka yimi kuma arkaysid, way kula yaabayaan in gabdhahooda ceebahooda la wareejiyo oo nin qalad ka galay oo gabadha qalad intuu soo galay gabadhi xumeeyey haddana uu wadwado, taasna iyadan lagama yaabo. Waa u dhammaanaykaas meeshuu raba ha joogo, dalkii meeshuu raba haka joogo, meeshay ka yimaadeen. Midda saddexaadna gabdhahoodu waxa weeye intooda wax fahantay, tii ay arkaan inay nahlahayn maahay, intooda kale waa isku xiran yihiin gabdhaha soomaalidu, laakiin malah gabdhaha soomaalidu maxaa isku xira ma taqaanaa, qabiilkaa isku xira yaa inii hebel reer hebel may tahay, haa wallahi waa inaad eertay xagga waa isaga xirmaysiin. Ma war badan tahayo, ma sheeko badan tahayo, xumaanta ma soo gudbisaayo, gabdhaha ma xamataayo, xaafadaha ma ku wareegtaa, waa isku xirmaysiin. Gabdhaha soomaalidu noocaasay u badan yihiin, laakiin uma badna inay wanaag ka shaqeeyaan. gabar soomaali haddaad barato ama asaaxiib la noqoto waxba kama faa'iideysa. Waxaad ka faa'iideysaa un keliya inaad ficiltanto oo reer nacdo, kow inaad hadhow dambe adiga iyada isqabsataan, in maaragtay aad ku mashquusho gabar kale iyo waxay haysato iyo meeshay degan tahay iyo waxay xirato, intaa inaad ku mashquusho, intaa bisaa ka faa'iidi. taasaa keentay marka inayan wax kasta oo xumaan oo gabar ku dhaca ay u hormaraan, because waxaad arkaysaa gabdhaha markii gabar soomaaliya ama ceebteeda la keeno ama la caayo, kow waxa usoo jawaaba oo nimanku soo kaxaystaan waa gabar. halkaasaa marka kugu filanba, intaasaaba kugu filanba, intaas waa inay kugu filnaato. barnaamijyo insha allah kasoo samaynaya, barnaamijyo noocyadaan kaga hadlay, laakiin hadda arrintan usoo galay waxa weeye bal inaan ninkan ini tuso. ninkan waa macalin dugsi, waay waa kurbala'aanta iyo macnaha aniga waxa iga yaabiya oo inaan fideoga soo qaatona aan u jeclaysta waxay tahay waxa iga yaabiya kalsoonida uu qabo nin dembi galay, ilmo yar oo sideed jira oo dugsi loogu keenay oo qur-aan bar la dhahay oo qur-aanka ka bixi weysay ya oo uu kufsaday, intuu welweli lahaa, intuu maaragtay welwel ku dhici lahaa markii shaydaanka ka tegay, buu wuxuu ku leeyahay waa kacay, waan iska qubaystay, cuntaan iska cunay, maxay salaad baa iska tukaday. kalsoonida intaa la eg idinkaa idinka rabaa marka, bal sidaa u aragtaan inaad kasoo jawaabtaan fideogana ila daawada. kanoo kaleeto waa kuwa loo baahan yahay in maaragtay layska wacyigeliyo, intee geliyo fideogii iyo waan soo bixinayaa isuga. marka waxa weeye waa in maaragtay laga hortago oo maaragtay waxaasoo kaleeto waxa keenaya marka ma aha, ma aha waxa keenaya reer xageen geeyaad haddaan bahaye fideoga waxa keenaya kalsoonida ma aha, waxa keenaya waxa weeye in maaragtay qofku uu arko xumaanta inuu wanaag u arko, inuu xumaanta wanaag u arko, inuu maaragtay uu wax walba fududaysto ya, inuu xumaanta tu wanaag u arko u fududaysto marka, oo uu arko wax maaragtay aan dhib lahayn, oo uu arko wax aan maaragtay laga xumaan karin, waxay keenaysaa dhibkan oo kale keentaa, waxay keentaa khasaaradan oo kale laga dhexlaa, khasaaradan oo kale baa laga dhexlaa. marka ilaah baa inu ku dhaarshee, ilaah baa inu ku dhaarshee ninkan marka aad arkayso raalli ahaada, waa soo bixinayaa. aan soo saaraya ninke ninkan soo bixinaya isuga, waa ina tusayaa marka waa kana, bal ilaah baa inu ku dhaarshay kalsoonida intaa la eg suga inay soo bilaabi codka xiran. wiil baa wareysanaya meelaha ay kula waji xumaad kan oo kaleeto surka in laga gooye eh. waa aayaddii gabadhu kalsoonidu ka hadlaayday jalbaabka madaxa ugu dhuntay waa garti kadib maxaa samaysay kadib ma ooye
خدمته جابر يور يار واي جابر سديت سال واي انا لله وانا اليه قدر الله واي قدر الله واي برنامج خير قدر الله واي ما هو حلقه اربع واحد انا خريت وحسن كسمي جابر انا دازار اربع قدر الله ما هي شي دم ورابطه ورابي kalsoonidu ka qabo marka arag waa iska qaqabaysaday cashadeeda iska cunay waa iska seexday bilaayo ma hayso gabar yaroo sideed jira oo dugsi u dhigayana wuu kufsado maxay tahay marka kalsoonida intaa la eg waxba qofku markuu kalsooni qabo fiiri markaad dembi gasho ood ogtahay dembi lagugu soo ogo ood ogtahay dembigaa inaadan shaqo kulahayn kurbo kuma qabanay sababta you know waxa aad samaysay iyo waxa kaaga imaan kara iyo waxyaabaha lagu cuskan karaad ogtahay halkaa marka waxaa ka muuqata in maaragtay arintaanu ay tahay wax badan oo ragga ku qaadaya inay heerkaas sameeyaan inay tahay kalsooni ay qabaan oo ay og yihiin hadday maxkamad tahay hadday bulsho tahay hadday maaragtay rag tahay kulli inay garab haystaan garab inay haystaan laakiin hadda ka dambe insha allah waxaan ballaankeeda ku jiraa oo aan diyaarinaynaa inaanu ka hortagno inaan nin dambe aanaan u cabanin inaan rag dambe aminkan dambe aanaan la gorgortamin ee annagu aanu istifaacno annagu aanu u samaysanno ilaahayna waan ka sugaynaa isaguna inuu kaalmo na siiyo oo na garab istaago wuuna na garab istaagaya because kuwii maaragtay mid walba intaad soo koriso oo soo dhasho oo soo barbaariso oo uu nin noqdo gacanta soo qabato buu ko wuxuu ka bilaabayaa hooyadiisa iyo walaashiisa iyo gabar walaashiisa oo ko wuxuu ka bilaabayaa xumaanteeda iyo caydeeda iyo dhibkeeda marka taas horta waa dhammaatay laakiin halkaasay ka muuqataa nin inuu yahay buu hubaa inuu garab haystuu hubaa inaan cidina la tartamayn buu hubaa in maaragtay aan wax badan laga qabanayn hadhow tal usoo kacayo la dhahaya dee wuxuu waa gabaro weligeedaa kufsi kici jirayo wax dhible ma lehe reerow intan qaata gabadha aabaheedna hadhow jeebkaas halaha loogu ridaayo uu qaadanayo ogyahay wiilkan hadda wuxuu ogyahay aabaha gabadha waxa uu taajiraa markii gabadhiisa la kufsado aabaha gabadhu wuxuu taajiraa maalinta gabadhiisa nin wax ka sheegato because jeebkiisa lacag ku dhacaysa marka wuu ogyahay isagu tal inuu leeyahay in laga soo bixinayo in la garab istaagayo in aabihiina wuu ogyah wuu ku xisaabtamaya dee gabadheedaa la kufsaday isii xogaadayda hadhowna gabadhii buu siina dee awalba gabar bay ahayd gabarna weligeedaa la kufsan jiray maxay ahaytoy xataa waxaa laga yaabaa in la dhaho aday kuu joogtaa intay toban kasoo gaarayso maalintay labiyi toban soo gaartana waa lagu daray marka halkaasaynu maraynaa laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa hadda ka dambe gabdhaha qaarkood anigu lama hadlayo laakiin gabdhaha qiimaha leh waxaan rajaynaynaa insha allah inaan maaragtay wax ka bedeli doono arintan inaan ragga iyo anagu isbaran doono in kalsoonida ay qabaan anaguna aan qabi doono annagaa keenay iyaga dumarna markay kacaan oo annaga toban haddaan isku helo toban daacada haddaan isku helo waa ku filannahay boqol kun oo rag waa iska celin karaa boqol kun oo rag waa ka awood badana hadday dhaqaalo noqoto hadday maskax noqoto hadday garasho noqoto hadday balaa noqoto hadday arin meel laga baaro noqoto waa ishubnaa waa ishubnaa inta marka aad maxay ahaytoy aad kala baxayno ama aadna soo raacaysiino rag fiican ay soo baxaan ilaa waxaa jira hadda raggu iyo hoosta iska ili ogyihiin raggu magacay wada ilaashadaan raggu ma jecla kulli afiiri hadda gabadhaa laga hadlayo kulligood waxay ku leeyihiin war wiilka hadee ha ceebaynina ha wadwadinina waxaanase laakiin gabadha waa la wadwadaa gabadha meel kastaa lagugu soo dira kuwa aadan aqoon weligaa mesenjerkaaga aan kuugula soo xiriirin baa kuusoo diraya because maxay iigu soo dirayan waa gabadh inaan ahay ogyihiin maxay nin qaawan iigu soo diri waayeen because you knows marka waxa weeye ballantayadu waxa weeye wixii aynu kala hadlayna leena laakiin hadda waxaan la hadlayaa gabdhaha caqliga leh wax badan baan bedeli karaa maanta loo yaraan nahay xataa gabadhu uma baahna inaan loo yaro qabsano adduunka waxaa jira ururyo dhan oo difaaca waxyaabahaas waxaa jira waxa aan u doodayna anagu xaqayagi waxaan u doodayna waa ilmaha yagi dugsi baa la geystay waa sideed jir
يلا جينا حاجه وحكبرنا اسكول بقى جيس ولا قاسو كفصدي دوكسي بقى جيس ولا قاسو كفصدي قبلها ما وحى الله كفصنا هنا وح كلمة قبلها واجهر وح لما بريجري وح الربعين جذها لو هاي وح أنا الكوذات إله بان إنه كل درشة رجوا ما شيء مرايا وذات بان الكم حاضرين هاي وحين قبلوا مركي وح برتان يجو أردا يهل كاسو كلام بده فيري بودا مركي جامعة لها اسكول هذا كي مالن يجو أردا يكسو كلا يوم بده مركي واب قال ذو دهين اسكول الله درو وح لجيو وذات دب أفضل يود جيسنا رجوا كفر أحسن ود جيسنا هذا هو نوح الربا من وح برتاي إنه جورسده لا أفر حاسين حاس إنه جورسده الربا وح الربا إنه جميستو يسوون صوت وقصده يلا هذا قم ذهب كيرا وف وقضي وكفر طول الربا لكن يلا مرة بقينا يوح فانت حكولي يعني قبل يوح لبر ماهن وذاد واي كان جوجل قرية جوجل قرية وهلا يصير أنا ما قي سيو مو قي سينا شيء قم مرة بين بار صوب بار هير كاس مركو وح جارسيه وحويه أنا أكل ده أنا قبل ده سوامي ده محيكم مشقوشان ده مش قبلها كلته أما أمدها كله إسكو حير كذا دل كذا ما أقول إن وحلاقة شيء قبله هذا ما أقول إن وحلاقة شيء إن مارك تدي بكذا لفافية ما أقول غلط ودع غلط تدو كدعه ما أقول إن براه بالشذا الواركو لكن أنا قم حيس ميان قبلها يو قبل ده سوامي ده وحلاقة فائدة برنامج وحنصور ده هذا أنا هو معدري قبل سوامي ما وحلاقة فائدة مسوى له قصارى وأن كوضو قبلها صاحبك الصومالي ده محل لقى فائدة واحد لقى فائدة برنامج أنا أنصور ذات كل جيسن دونتين إن شاء الله وين السلامة يا برنامج كشير قرية محي توي بلنتين وحوي و وين نود قال ربو